فرق البيت اي سوماليا وانا خانو عيلو انا قنا نستي سو انا خانا مركا وحان كسو haddana waxaan ku jirnaa elborki asoona wali elborki ku soo doon hay muddo aan dhamaan waxaan leenahay ma farada ilaa soo dhawaan ku leeyahay dalkaaga hooyo gacmo furan ku soo dhawaan ku leeyahay okay waana ma tahay sida video aan ku tagtay dad fiican ka dad ku soo tahay waana subscribe sarta gambale ka furta like ta share ta commentiga aad baysa waxa keenna wax walba waana ma santihin haddana waxa ku dhawnahay waa elborka magaalada barawe caasimada dowladka koonfur galbeed ee Soomaaliya وانا ما سنتي هذا الفيديو كده وتي عطنا هاي بوكا هوا عشان دقيقة عن كل ما كده إن شاء الله بس حالنا لنا حمر كلي ويلكم إيلو ويلكم سودو عن كده سودو إيلو ما يبرد سودو سودو الجامعة فرنك سودو هاي بكرة وما هاك اللي هذا هاي وحلا ولكن إيلو هاي سيو عم سودو ولا هذا هاي يا عبد الجيو هذا كايني أنا سودو كلا يعني سودو مقالة براوي هاي وتلك هاي وتلك هاي هو يا اللي هذا هاي أوكي إيلو ما يبرد سودو يا مولاي Oh,
بركات وحامانت نو فرحت ان ان سو دوينو ان كو سو دوينو عاصمه دوله غولاد كونفر غلبيت اي سوماليا ونا خانو عيلو انا نانستيسا ونا خانا مركا وحان كو سو حان كلنا هي كو سو دوو عاصمه دا ديغانكاغا دغمدادا اي كونفر غلبيت سوماليا اي براوي انغو كهادليا agaasimaha guud ee Som TV Soomaaliya ee degmada Baraabe aad baan ugu faraxsanahay in aan ku soo dhaweeyno bal naga warbixi dareenkaaga maanta aad nagu soo gaartay degmada Baraabe dareenkaagu muxuu yahay walaa horta aniga waan faraxsanahay teeda kale walaahi asxaabtii iyo walaalahay soo dhaweeyeen si fiican ay soo dhaweeyeen ma sha Allah waxa ku maadsan yahay iyagoo dhan deegaanka marka aad imaaday ee Elboorka ah sida lagu soo dhaweeyay si qurux badan ma sha Allah si wanaagsan ay soo dhaweeyeen ma sha Allah waad mahadsantahay Mr. Ciilow anna sidoo kalena waa ka mahadcelineynaa wareysiga gaaban aad na siisay imikana waxaan ku wareejinayaa Cabdi Shaano ku soo dhow Cabdi waa ku dhowahay Som TV TV Som TV aad ayaa mahadsantiin la kulankiina aad aan bujeenayni maanta waxaan ku sugnahay magaalada Baraa caasimadda Koonfur Galbeed soo dhaweyntiin aad iyo aad waan baleeyneynaa intii kasoo agaasintay intii maamulka wadayba waxa ku maasantiin aan leeyahay soo dhaweyntii aanu qabteen ani iyo wiilkay Ciilow bal farxadiina ka waran Cabdi maanta oo aad ku muddo aad ka maqnaa degmada Baraabe farxadada maanta wallahi farxadeeda ma la soo koobi karo maanta ku soo magaalada Baraabe inaan joogo in kala taa mu maleenoy muddo waxaan ka maqnaa 10 sano u yara maleenaa inaan ka maqnaa maanta dib ugu soo noqday caasimadeeda Koonfur Galbeed magaaladeedii aad ugu faraxsanahay dadkayga maanta dhex jooga waad naxsan tahay Cabdi qandhuwaay walaal aad boo saali marka maanta maxay in aad ka tagtay oo kulaylka aad ku jirto waa farxadaada ma koobi soo koobi kar maanta wallahi farxad aad iyo aad u badan marka sidan yahay maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkayga iyo maad ma sha Allah Som TV waxaan leeyahay baro socda kibooyin intaa inta badan waa u qalantiin ma sha Allah asxaabta hey ku kala yaa abinka subscribe like comment okay wa masintaa dhaw walaal wa masintaa okay hada walaal waxaan u baraysaa man dareenkaaga farxadda hadaan ool tahay wallahi bilay maanta aad iyo aad faraxsanahay walaalkeena Ciilo oo soo dhaweeyay ma sha Allah alxamdulillah ay marka Ciilo ma laba maxal leedahay Ciilo waxaan leeyahay labaad nabadgelyo walaal soo dhawaa hal ila walaal okay masintaa waxaan u baxaysaa maanta dareenkaaga farxadaada sidee kula tahay maanta maadaama oo saaxiibkaaga muddo aad ka maqnaatay ama walaalkaaga ay maanta soo dhaweysay walaal horta walaalkii in muddo wasugeen in muddo wasugeen waa rajeynaya maanta dareenka farxadaada lama qiyaas karo inta aad kaga xarjeynaa xafladna dhigana insha Allah aad ugu jeclahay aad ugu faraxsanaynaa TV ina aksan muuqdo okay mar labaad mar saddexaad Ciilo maxaa leedahay waxaan dhilahay jiro jeer walaal ku soo dhow channelka Som TV Soomaaliya waa ku dhowahay si fiican ugu dhowahay walaal walaal waxaan u baahsan maanta dareenkaaga sidee u yahay maadaama aad soo dhaweeyso Ciilow maasha Allah dareenkayga maanta lama soo koobi karo waay walaalkay waaye waa soo dhaweeynay maasha Allah dhimiskaas aad soo dhaweeyna wax arnaa wax kasii duwan insha Allah inaa geeyno hotel Baraawo Baraawadiis waa waxa leeyahay kusoo dhawow assalaamu calaykum wa salaam ay walaal magacaaga Axmed Shuuti yare okay maanta dareenkaaga farxadaada maanta way farxad weyn aan dareemaa maanta ma fahmaynaa macallinka oo tiktok waa imaaday degnaan farxad ayay saas weyn marka maxaa leedahay markaa soo dhawaa ma leedahay soo dhawaa aadi aad aan ku dhawaa walaal maxaa okay maanta dareenkaaga sidee way marka farxadaada walaal dareenkay aadi aad u kacsay inta lagu soo koobi karo walaalkeena waxaan leeyahay kusoo dhawaa caasimadda Koonfur Galbeed degmada Baraabe si weyn waxaa leedahay gacan furan kusoo dhawaa leedahay waa magaay unuq leeyahay si wanaagsan soo dhawaa degmada